kulan deg deg ah oo ay ku yeesheen madax dhaqameedka beelaha habar jeclo magaalada hargeysa ayaa waxa ay kasoo saareen go'aamo adag kulankani oo uu shurgudoominayay suldaanka guud ee beelaha habar jeclo suldaan cabdulaahi suldaan calii ayaa waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay go'aamo adag kuwaasi oo ku wajahan dhalinyarada beesha iyo guud ahaanba shacabka jamhuuriyada somalilan yaa ka dambeeyey shirkii fashilka ku dhammaaday ee magaca dhallinyarada reerka lagu qabanayay kaasi oo ka qabsoomi lahaa magaalada burco maxay yihiin se salaadiyiintu go'aamada qarsoon ee ay isla qaateen kuwaasi oo ay ku go'aamiyeen in lagu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka beelweynta habar jeclo warbixinteennana ayaynu kusoo koobaynaa beelaha habar jeclo ee somalilan degah ayaa muddooyinkii ugu dambaysay waxa ay si weyn ugu kala aragti duwanayeen deegaamadeenna aynu difaacanno oo iska dhicinno duulaamada qaawan ee xulufada bariga sool ay ku hayaan deegaamada ay oodwadaagta yihiin iyo qayb kale oo siyaasadidabada ka riixayso oo aragti ah qaba in nabadda laga horu mariyo wax kasta su'aalaha ay shacabka iyo dhallinyaradu guud ahaanba si weyn <simitation> isu weydiinayaan ayaa ahaa sidee ayaa nabad loogu ololayn karaa iyadoo deegaamada beelaha haba jeclo qaar ka mida la haysto kala qaybsanaantan iyo aragti duwanaanta tan ayaana waxa ay gashay madax ilaa manjho deegaankani inkasta oo ay badan yihiin inta doonaysa inaan cidnana duulaan lagu qaadin deegaankanina uu difaacdo meelaha laga haysto iyo sida oo kale inta uu deggan yahayba tani fiyo, oo aragtida ugu fiyow sida oo kalena ugu caafimaad qabta ayaana wakhtigan xaadirka ah ay isla qaateen dhammaanba salaadiyiinta beelaha habar jeclo subaxnimadii hore ee saaka kulan uga furmay isimada dhaqanka magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan ayaa laysku laabxaadhay suldaan guuleed ayaana waxa uu ka bixiyey raalli-gelin shirkii jaraa'id ee uu keligi goonnida u qabsaday sida oo kalena ku xoqay boogo iyo nabaro wakhti hore begsaday oo gudaha somalilan ah kuwaasi oo aan u wanaagsanayn midnimada iyo wadajirka shacabka suldaanka guud ee beelaha habar jeclo suldaan cabdulaahi suldaan cali iyo sida oo kale madaxdhaqameedka iyo guddida reerka ayaana waxa ay arrintaasi ka aqbaleen suldaanka iyado oo halkaasi midnimada iyo wadajirka laga sii xoojiyey waxa kale laysla qaatay qodob kale oo muhiim ah kaasi oo ahaa inan siyaasadda iyo dhaqanka laysku dhex khaldin sida oo kalena siyaasiyiintu aanay ku dhex milmin madaxdhaqameedka iyo hogaanka reerka iyaga oo dana u gaara ka fushanaya haddii ay yihiin muxaafid iyo mucaarad salaadiyiinta tan ayaa qodobka saddexaad ee ay isla qaateen uu ahaa subaxnimadii saaka kulankooda ay yeesheen in aan lakala hadlin amase laysaga jawaabin warbaahinta iyada oo aanu suldaan amase shiksi ka mid ah guddida beesha goonni u qaban karin shir jaraa'id oo aan cidina la ogayn kaasi oo aanu ku metelin beesha suldaanka guud ee suldaan cabdulaahi suldaan cali oo ku dhawaaqay dhammaanba go'aamada ay u soo gudbinayeen dhallinyarada iyo shacabka somalilan marka laga reebo heshiiskooda hoose iyo sida oo kale masiiriga ay isla qaateen ayaa waxa uu sheegay in nabadgelyada la ilaaliyo lagana wada shaqeeyo taasina waa tan reerka iyo somalilan hase yeeshee suldaanku marnaba kamutanaasulin mowqifkiisii ahaa in beesha habar jeclo ay diyaargarowdo isdifaacdo deegaamadeedana xoraysato dhallinyarada beesha oo muran iyo buuq kala duwan ka dhalisay shir magacooda lagu qabanayay ayaa ay u soo jeediyeen salaadiyiintu in ay arrintaasi aanay ahayn mid habboon sida oo kalena waxaa laga mamnuucay inay shir qabsan karaan ay magaca reerka ku shaanbadaynayaan maadaamu ay kii ugu dambeeyey uga dhaceen dhiriiqda shirkan ayaa warbaahinta xogogaal baadis iyo dabagal dheeraada markii ay ku samaysay waxa ay soo ogaatay in dhallinyarada reerka uu ku magacownaa hase yeeshee ay ku tartamayeen xubno mucaaradka iyo muxaafidka kala taageeraya kuwaasi oo ku hoos gabanayay magaca dhallinyarada reerka hase yeeshee shirkani muu ahayn mid masiiriya oo kasoo go'ay dhallinyarada deegaanka iyo beelaha habar jeclo kaasi oo ay kaga tashanayaan aayahooda iyo mustaqbalkooda shirkani oo aanay kasoo bixin qodobo qoran iyo warmurtiyeed ayaa warbaahinta qaarkeed waxaa la siiyey qodobo daaha dabadiisa ah kuwaasi oo aan wax waraaqa ku qornayn tanina waxa ay muujinaysaa inay shakhsiyaad kala duwani ku loolamayeen shirkaasi oo aanu ahayn mid beesha lagu matelo suldaan cabdulaahi suldaan cali oo ah suldaanka guud ee beelaha habarjeclo ayaana waxa uu sheegay in ay midoobeen salaadiyiinta iyo guddida beelaha habarjecdo kuwaasi oo ku midaysan difaaca qarannimada jamhuuriyadda somalilan iyo deegaamadooda hase yeeshay aan cid naba duulaanku ahayn waxaana uu dhallinyarada ugu baaqay inay iyaguna midoobaan sida oo kale suldaan guuleed oo raaligelinka bixiyey salaadiyiinta kalena ka laab xaadhay tallaabooyinkii uu dhawaan qaaday ayaa waxa uu sheegay in ciddii khaladay amase samaysay falkan dhallinyaradu ay wakhtigan xaadirka ah ku kala fogaatay ay saxdo isagoo u jeeda mucaaradka iyo muxaafidka ku hirdamayay shirka dhallinyarada beelaha habar jeclo magacooda lagu qabanayay go'aamadan adag ayaa waxa ay u muuqdaan kuwa deegaankani ay dhaqan gelin doonaan sida oo kalena midnimadooda wax weyn wa ka tari doona suldaan cabdulaahi suldaan cali ayaana weedihiisu ay gaabnaayeen waxaana uu sheegay in midnimada reerka la ilaaliyo hase yeeshee go'aamada ay daaha dabadiisa ku qaateen salaadiyiinta iyo guddida beelaha habar jeclo ayaa ah kuwa awood badan oo wakhtigan xaadirka ah midnimo horseedi doona